ku yaalla xaafadda Jungle. Marka guddigu wuxuu masaajidkaas uu ka codsanayaa in la taakuleeyo oo gacan la siiyo jamaacada masjidka iyo deegaankaba. Waxaan ugu yeeraynaa insha allahu tacaala waqti wax lala baxo, waqtiga ugu khayrka badnaa ayaan ku dhex jirnaa. Marka qof walba intuu uga qayb qaadan karo awooddiisa, masaajidka Masjidul Huda oo dabaqii labaad hadda shubkiisii la joogo, qofkii materiaalka dhiibi kara oo shamiitada iyo birta bixin kara, qofkii lacag caddeyna bixin kara, qofba inta awooddiisu ay tahay oo Ilaahay uu ka soo qaado ha uga qayb qaato beytka Ilaahay. Aan saacidno wax la saacido waxaa ugu khayrka badan, waayo la gacan siiyo beyt Ilaahay. Waa halkaa hortiina waxaa ku qoran lambarada loogu tuurayo masjidka, iyagoo EVC iyo bunuugta intaba isugu jira ayaa meesha ku qoran insha allahu tacaala. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وبعد، الحمد لله والعيال سيدة خطبة با أتكال سعتين وحا خطبة ويكاد ليستي أحكام زكاة الفطر. ما أنتي وجمعة يقود بيسي بشياني بركي سنيد رمضان واحد مدى يعني وقتك انت كفى اذا ستي إيه انت ان كفى اذا يسمبا سيدي البرخصية او كلاة اني فرصة دي نور دافيس البرخصية او كلاة واحد لم يده اياد مدى فرصة دي اني نوغسي دمانيس مركا قفكي دادال بحيي معلمه هورو سو تيغي يهبين ندي انو سو دافني دادال كيسي هكور ديو هزي ياديو إخلاص كان هكو دادالو عمل كيسي ونو إلهي درتي النقضو إلهي نهو يديستو ونو إلهي أقبلو و إلهي أزياديو قفكي معلمه تيغي رمضان كي مادام قبا قبايا هاي جمعة دي وقدم بيسي مانتا عنو مرينو إسكدر ريما يي قابن يحد قدب إيا فرصد دي إنو ضيعي ولي معلمها ير أو سو سعداها إسكد ديو إنو خلدات كي معلمه هراء أو قلي أو ديب الصحو أو كفا إديسو maalmaha iyo habeenada yar oo inoo harsan. Zakada walaalayaal waxay ka mid tahay arkaanta Islaamkeenu uu ku taagan yahay ama tiirarka Islaamka. Ayaa zakada labada qayboodba ay ka mid tahay. Zakadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, zakaatul maal iyo zakaatul fitri. Labadaas ayaa zakadu ay u qaybsantaa. Zakada marka maanta aanu ka hadlayno axkaamteeda waa zakadan loo yaqaano zakaatu lfidri ama zakaatu lbadan. Zakadaa zakaatu lfidriga ah waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah, bisha ramadaan iyo zakaatu lfidri hal mar uun baa la farad yeelay oo la waajib yeelay. Waa sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah ayaa la farad yeelay oo la waajib yeelay zakaatu lfidri. Magaceeda sida laga garan karo erayga zakaat waa eray carabi ah, macnaha uu u dhacayana waxa weeye waa dahirid ama saafi garayn. Walidaalika zakada macnaheeda waxa weeye ilaaha kugu dahiraya, ilaaha kugu dembi dhaafaya, ilaaha subxaanahu wa tacaala wixii khaladaada ood gashay ayaa lagugu dhaafahayaa zakada. Lidaalika xikmada tashriica ah ama xikmada loo jideeyey zakaatu lfidri waxaa ka hadlay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii abu daawuud iyo ibnu maaja labaduba ay sunankooda ku wariyeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ibnu cabaas uu yidhi farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata lfidri duhratan lisaa'im min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah labaduba waxay sunankooda ku wariyeen in Ibnu Cabaas uu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabaas Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu farad yeelay zakaatu lfidri. Ulajeedada loo farad yeelay zakaatu lfidrina waa duhratan lisaa'ib,
qofka sooman in lagu dahiro, qofka sooman in lagu nadiifiyo oo loogu dembi dhaafo, min allagwi warrafasi, waxyaalihii xumaatada ahaa ee khaladaadkii uga dhacdhacay ramadaanka dhexdiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafaa zakada. Wixii dulduleel ah bini aadam ayaanu nahay, dulduleel iyo dhacdhac iyo ceebna la ka weyn maayo. Wixii dulduleel ah ee ramadaanka dhexdiisa kaaga dhacay ayay kuu buuxinaysaa zakaatul fitri. Lidaalika marka xikmada loo jideeyey ee labaad ee ibnu cabaas xadiiska uu ku sheegay waxa weeye, waducmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta in quud looga dhigo oo maalintaas sida loo faraxsan yahay iyaguna dhinacooda ay ka farxaan. Riwaayo kale ibnu maajah warinaya waxaa ku yimid aqnuuhum cani talabi fii daaka alyowm, inuu nabigu sallallahu calayhi wasalam uu yidhi masaakiinta wareegga ka fariisiya maalinta ciidda ah, yacni dawarsigii ay wareegi jireen ka fariisiya oo ka farxiyo, waxay ku fariistaan siiya maalintaas, waxay ku fariistaan oo ay fadhigii wareeggii iyo waxyaalihii dhibaatadii rafaadkii magaalada ay wareegi jireen ay uga nasan karaan siiya, inuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasalam. Marka labadaas xikmadood ayaa loo jideeyey zakaatulfidri, qofkii soomanaa in loogu dembi dhaafo, masaakiintana lagu faraxgeliyo. Labadaas xikmadood ayaa nabiga sallallahu wasalam mubaaraka calayhi ka sugnaaday in zakaatulfidri sababta loo jideeyey ay tahay. Zakaatulfidri waxay ku waajibtaa qof walba oo heli kara maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisii wax ka badan. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisii wax ka badan qofka walba ee heli kara ayay zakaatulfidri ay waajib ku tahay. Amaa qofkii maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkii caruurta ama biilkii naftiisa wax ka badan aan heli karin, zakaatulfidri waajib kuma ahan. Zakaatulfidri waajib kuma ahan liannahu isagaa waa miskiin faqiira ah, miskiin faqiira isagaa ah. Lidaalika marka qofka zakaatulfidrigu ku waajibayo waa qofka la fiirin maayo maalmaha ciidda wixii ka horreeyey see qofku ahaan jiray, maalinta ciidda maalmaha ka dambeeyana siduu noqon doonaa xaaladda qofku la fiirin maayo. Waxa la fiirinayo waa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda xaaladdaadu sida ay tahay. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda haddii biilkaagii wax ka badanaad heli kartid waxaa kugu waajibaya zakaatulfidri. Zakaatulfidrigaasi marka naftaadana waajib ayay ku tahay inaad ka bixiso. Waxaa kaloo waajib ay ku tahay qof walba oo sharcigu uu ku saaray biilkiisa ama nafaqadiisa, qof walba oo inaad nafaqayso ood biisho sharcigu waajib kaaga dhigay. Waxaa soo gelaya labadii waalid oo adiga ku dhalay, caruurtaadii iyo xaaskaagii, intaas inaad zakada aad ka bixisid waa waajib zakaatulfidri. Waxaan farqi kala lahayn ragga iyo dumarka, qof yar iyo qof weyn. Hadduu xalay dhashay sigiirku waa laga bixinahay, laakiin mar walbaba waxaa shardi ah qofka zakadu zakaatulfidri ay ku waajibayso markii yacnii gobolku uu dhacayay oo qoraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambeysay ramadaan, qoraxdu markay dhacaysay inuu qofku xilligaas uu joogay, xilligaas inuu joogay waa shardi. Haddii qofka marka maxaa baxay, qofku haddii markii qoraxda ay dhacaysay oo maalintii ugu dambeysay ramadaan qoraxdu markay dhacaysay hadduusanba joogin, oo masalan caruurkii wuxuuba dhashay qoraxdu markay dhacday maalintii ramadaan ugu dambeysay qoraxdu markay dhacday kabacdi uu caruurkii dhashay oo dunidaba uu ku soo biiray, caruurkaa inaa zakaatulfidri laga bixiyo waajib ma ahan. Zakaatulfidri in laga bixiyo waajib ma ahan, lianna qofka waxaa shardi ah laba juz inuu joogay ama laba qaybood markii cadceeddu ay dhacaysay oo qoraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambeysay ramadaan, iyo juz habeenkii ka mid ah habeenka ciidda, labadaa inuu waqti inuu joogay qofku waa shardi. Waxaa kaloo sidaas oo kale zakaatulfidri waysan waajib ku ahayn gabadhii ama xaaskii aad guursatay qoraxdu markii ay dhacday kabacdi, waa habeenkii ciidda. Habeenkii ciidda qoraxdu yacnii maalintii ugu dambeysay ramadaan qoraxdu markay dhacday kabacdi ayaad gabadhan
nikaaxeedu uu ahaa, iyadana zakaatulfidrigeedu waajib kuguma ahan, lannahu sooma gaarin qoraxda dhiciddeedii maalintii ugu dambeysay ee ramadaan ayaduna sooma gaarin. Qadarka markaa maadaama aan ogaanay dadka laga bixinayo iyo dadka ay waajib ku tahay zakaatulfidri, waxa la bixinayo iyo qadarka ay leeyihiin. Nabigeenna xadeeyey sallallahu wasallam wabaaraka calayhi, xadiiskii saxiixayn ee bukhaari iyo muslim labaduba ay warinayeen min xadiisi cabdillaahi bni cumar, cabdillaahi bni cumar wuxuu yidhi farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu cabdullaahi bni cumar ku yidhi xadiiskii saxiixayn, rasuulku wuxuu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri in la bixiyo hal suus in la bixiyo, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu farad yeelay, hal suus oo timir ah ama hal suus oo qamadi ah. Waa xilligaas cuntada heer madiina ay cuni jireen, xilliga nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalam, haalibu quuti almadiinati almunawara, xilligaas magaalada madiinatu lmunawara raashinka laga cunaa wuxuu ahaa qamadiga iyo timirta, labadaasaa laga isticmaali jiray, labadiiuu nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ulajeedada marka waxa weeye, waxa la bixinayo waxaa shardi ah wax bini aadamku uu cuno inay yihiin waxa la bixinayo, waa raashinka la cuno sida galleyga iyo qamadiga iyo bariiska iyo digirta iyo wixii la mid ah, wax walba oo bini aadamku uu cuno oo uu quudaysto ayaa waajiba in lagu bixiyo zakaatulfidri. Wixii aan quud ahayn oo bini aadamka raashinkiisa aan ka mid ahayn oo si dabiiciya aan loo cunin sida qudaarta oo kale laguma bixin karo, yaanyadii iyo cambihii iyo mooskii, waxyaalaha qudaar ahaan ama faakihada loo yaqaano laguma bixin karo, mana ku ansaxayso zakaatulfidri. Waxaa kaloo zakaatulfidri aysan ku ansixayn waxaan la cunin oo dhan sida maacuuntii oo kale iyo firaashkii la goglanayay iyo dharkii bini aadamku uu xiranayay, waxaasoo dhanna laguma bixin karo zakaatulfidri, lannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xadiday saacan min tamrin aw saacan min shaciir, raashinkaasuu ku xadiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cibaadaduna waa tawqiifi, cibaadadana waxa weeye waa tawqiifi, waa in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadido ayaa shardi ah. Lacagaha ma lagu bixin karaa markii la yidhaaho zakaatulfidri? Lacag laguma bixin karo zakaatulfidri. Madaahibta afarta ah ee islaamku yaqaano, madhabka imaamu shaafici iyo madhabka alimaam axmed ibnu xambal iyo madhabka imaamu maalik, saddexda madhab iyo jumhuuru salaf waxay isku waafaqeen inaan wax lacaga aan lagu bixin karin, ilaa halkan madhab abi xaniifa unbaa qaba in lagu bixiyo lacag lagu bixin karo. Waxaa kaloo sidaas oo kale taabiciinta laga sheegay inuu qabay alkhaliifatu raashida cumar ibnu cabdilcaziiz, cumar ibnu cabdilcaziiz isaguna wuu qabay mas'alada lacagta zakaatulfidri lagu bixinayo, laakiin jumhuuru lculamaa iyo madaahibta islaamku siday u badan tahay wax lacaga inaan lagu bixin karin. Wahaada huwa raajix, sida raajix ah ee saxda ah waa sidaas, lannahu nabiga kama sugnaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu lacag ku bixiyey, lagama hayo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qadarka marka ama miqdaarka la bixinayo, miqdaarka la bixinayo, qadarka la bixinayo nabiga xadiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa hal suus, qofkiiba waxaa laga bixinayaa hal suus. Suusku waa afar koombo, afar koombo waa koombadan CBC ay ku qoran tahay ama koombo qumbada loo yaqaano, afarteeda yacni goor ayaa loo beegahayaa miskiinka oo lagu bixinayo. Dhinaca kiilaadka hadda casrigan soo cusboonaaday, kiilooyinka hadda wax lagu kiilaysto waa saddex kiilo iyo rubuc, sida ixtiyaadka ahee dadaalka ugu fiican, dadaalka ugu fiican. Hadduu qofku saddex kiilo uu bixiyo way ku ansixi, laakiin hadduu rabo qofku inuu dadaal siiyo intii isaga wax ku soo laaban lahaayeen inuu ziyaado bixiyo, waa saddex kiilo iyo rubuc qadarka la bixinayo. Qofka beegayana waxa weeye waa afar koombo ama arbacatu amdaad, kaasaa wuxuu u dhigmaa saacii ama suuskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee nabigu uu ku bixin jiray.
صلى الله وسلم وبارك عليه. dadka marka qaraabada ah ee adiga kula nool ee gurigaaga ixsaan kugula nool laakiin biilkoodu uusan sharcigu waajib kaaga dhigin, zakaatul fidrigoodu waajib kuguma aha inaad ka bixiso, sida dad maaragtaa caruurta abtiga uu dhalay, dadka ilmaadeerada aad tihiin, dadka qaraabada aad tihiin oo adigu aad biilayso oo guriga ku nool, dadkaas zakadoodu waajib kuguma ahan, liannahu biilkooduba ixsaan unbaad u haysaa ee wax sharcigu waajib uu kaaga dhigay ma ahan. gabdhaha guryaha ka shaqeeya ee loo yaqaano shaqaalaha ama jaariyadda loo yaqaano, laba masalo ayaa loo kala qaadi. gabadhu haddii aad ku heshiiseen inay guriga uga shaqeyso raatiba shahriya ama mushaar joogto ah, mushaar joogto ah haddii aad ku heshiiseen zakaatul fidri kuguma lahan, liannahu waa qof shaqaalo ah oo lacag kuugu shaqeeya, iyada unbaa iska bixinaysa oo sharcigu uu waajib ku yahay. iyadaa waxay qiyaasaysaa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkeedii wax ka badan, haddii ay heli karto lacagteeda ay markaas ay isaga bixinee zakaatul fidri. amaa haddii masalada labaad, gabadhan haddii ay caloosheeda ay kugula shaqayso oo wax qarasha aadan siinin, laakiin aad ku heshiiseen inay caloosheeda kugula shaqayso oo lacag aadan siinin, dee markaas zakaatul fidrigeedu waajib ayuu kugu yahay. qofkaa markaa lacag la'aanta kuugu shaqaynaya ama markaa calooshiisa kuugu shaqaynaya, waa waajib markaas zakaatul fidri inaad ka bixiso mar walbaba. waxaa soo haray caruurta qaangaarka ah ee guriga adiga kugula nool haddaad aabihi tahay, caruurta qaarkood waxaa dhici kara inay qaangaareen oo ay shaqaysan karaan oo 15 sano iyo ka badanba ay gaareen, ayaa dhici karta welina gurigii ay kugula nool yihiin. waxay caruurtaasi laba masalo ayaa loo kala qaadi. haddii caruurku uu dhimirkiisu uu dhammaystiran yahay oo dhimirkiisu uu dhammaystiran yahay oo maskaxdiisu ay caafimaad qabto, xibnihiisuna ay caafimaad qabaan oo muhayac lilcamali walkasbi uu yahay oo u diyaarsan yahay inuu shaqaysto, zakaatul fidrigoodu waajib kuguma ahan. hadduusan dhimir kale ahayn ama uusan xibnihiisii qaybo ka mid a uusan weynin, laakiin hadduu qofku dhimir kale yahay, caruurku 20 jirba ha noqdo 30 jirba ha noqdo, hadduu dhimir kale yahay zakaatul fidrigiisii waajib ayay kugu tahay. hadduu sidaas oo kale qof curyaana uu yahay, caruurkii weynaa oo adigu dhashay 50 jirba ha noqdo, zakaatul fidrigiisii waajib ayuu kugu yahay. marka caruurta qaangaarka ahna labadaas masalo ayaa loo kala qaadi, oo wixii muhayac lilcamal walkasbi ah oo shaqaysan karo dhimirkiisa iyo xubnihiisu ay u caafimaad qabaan, isagaaba laga rabaa inuu waalidkii uu markaa dhinac qabto oo garab uu qabto, isagaa laga doonayaa inuu markaa shaqaysto oo shaqo uu raadsado. isagaa marka sharcigu si toosa ula khidaabi oo si toosa ayuu sharcigu ugu wajahan yahay. haddii markaas dee isagu maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisiiba hadduusan heli karin ama uusan shaqaysanin, sharcigu waxba waajib ugama dhigin, sharcigu markaas waxba waajib uguma dhigin. hadduu caruurka qaangaarka maalinta ciidda iyo habeenka ciidda uu heli karo, yacni biilkiisii iyo wax ka badan uu heli karana, dee isagaa iska bixinaya oo waajib ay ku tahay inuu iska bixiyo zakaatul fidriga uu iska bixiyo. waqtiga marka la bixinayo zakaatul fidri, waqtiga la bixinayo zakaatul fidri wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. waqti waxaa jira waqtu lwujuub iyo waqtu lfadiila iyo waqtu lkaraaha iyo waqtu ltaxriim iyo waqtu sunna, intuba way jiraan. waqtiga waajibka ah oo zakaatul fidri laleeyahay way waajibtay waa maalinta ugu dambeeya ramadaan markii gabalku uu dhaco, habeenka ciidduna ay soo gelayso, markaas ayay waajib tahay zakaatul fidri, waqtigaas ayay kugu waajibtay zakaatul fidri. amaa waqtu ljawaas, xilliga layska bixin karo oo ay bannaan tahay zakaatul fidri in layska bixiyo waa jamiic shahri ramadaan, bisha ramadaan oo dhan way kuu bannaan tahay inaad zakaatul fidri aad iska bixisid, laakiin waqtiga ay waajibayso waa maalinta ugu dambeeya ramadaan markii gabalku uu dhaco, habeenka ciidduna ay soo gelayso. waqtu lfadiila, waqtiga ugu fiican ee ugu ajirka badan ee sunnada nabiga waafaqsan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, waa subaxa ciidda inta aan salaadda la aadin, salaadda ciidda inta aan la aadin oo salaadda ciidda aan la tukanin,
xilligaasaa ugu fiican, waa xilligii nabigu bixin jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xilliga ugu ajirka badan xilligaas wey. Lannahu waxaa ku yimid xadiiskii imaamu muslim uu saxiixiisa uu warinayay min xadiisi cabdillaahi bni cumar, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri qabla an yakhruja annaasu ilaa salaati alciid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la bixiyo zakaatu lfidri inta aysan dadku u kala yaacin salaadda ciidda aysan aadin, ayuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam in la bixiyo zakaatu lfidri. Marka waqtiga ugu fiican ee waafaqsan sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa waqtiga maalinta ciidda, inta aan salaadda aan la aadin ayaa la bixin. salaaddii markii lasoo tukado kabacdii haddaad bixiso karaahiyad ku dhacday, waqti fiican maaho, ajirkii ayaa kaa yaraanaya, waajibkii waa kaa baxaya laakiin ajirkii ayaa kaa nusqaamaya. Waqti karaahiya ah ayaad markaa bixisay. Maalinta ciidda in dib looga dhigo iyadoo wax cudurdaara aysan jirin oo raashinkii uu diyaar kuu yahay, dadkii masaakiinta ahaa ay diyaar kuu yihiin, si kasta in maalinta ciidda dib looga dhigo zakaatulfidri, oo maalinta ciidda maalinta ku xigta in la bixiyana, waaba xaaraan oo sharcigu ma ogolo. Qofku waa ku dembaabi, oo qofku dembi iyo cisyaan ayuu galay maalinta ciidda in laga dib dhigo. Lidaalika marka waxaa haboon in marka shuruucdaas iyo qawaaniintaas uu sharcigu u dejiyey bixinta zakaatulfidri in la tixraaco ayaa mar walbaba muhim ah. Waxaa kaloo aanu isku baraarujinaynaa maadaama tobankii ugu dambeeyey ee ramadaan aanu ku jirno, cashru ramadaan alakhiir waa taaju ramadaan, waa taajkii bisha ramadaan tobanka ugu dambeeya, waa duratu ramadaan, waa jawharta ugu qaalisan bisha ramadaan oo dhan, jawhartii ugu qaalisanayd waa tobankan aanu ku dhex jirno. Waa waqtiga sirta dhan ilaahay uu dhex geliyey, waa waqtiga nafaxaadka faraha badan oo la soo koobi karin ilaahay uu dhex geliyey ee tobanka ugu dambeeya ee ramadaan. Nabiganana sala allahu calayhi wasalam isbeddeluu ku samayn jiray cibaadadiisa, aad ayuu u ziyaadin jiray. Xilligii hore tobanka ka hor cibaadadii uu cibaadaysan jiray cibaado kasii badan ayuu samayn jiray. tobanka ugu dambeysa ee ramadaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika ummuna caaisha waxaa laga wariyey inay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir min ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tobanka ugu dambeeya ramadaan dadaal wuxuu bixin jiray, hore uusan u bixin, ayuu tobanka bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xadiiskii saxiixayn ku sugnaaday ummuna caaisha inay tiri kaana sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calayhi alcashru shadda mizara wa ayqada ahla wa axya alleyla kullah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe markii la gaaro dhexduu xiran jiray, dhexduu xiran jiray, yacni dadaal ziyaada ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Habeenkana wuu soo jeedi jiray tobanka dambe oo dhan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa iyo sunnadiisa waxay ahayd inuu soo jeedo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ahaladiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisana hurdaduu ka toosin jiray si ay uga faa'iidaystaan fursaddan iyo sirtan qaaliga ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bisha ramadaan tobanka ugu dambeeya. Leannahu rajada ugu weyn waxay tahay in laylatul qadri ay ku dhex jirto tobanka ugu dambeeya ee ramadaan. Waa sidaas sida la rajeeyo, oo rajada ugu weyn la rajaynayo tobanka ugu dambeeya ramadaan in laylatul qadri ay ku jirto. Wey, waa habeenka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay qur'aankiisa kariimka ah innaa anzalnaahu fii laylati lqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi habeenka laylatu lqadri kun bilood ayuu ka khayr badan yahay, waa 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay habeenka haddii ilaahay ku waafajiyo. cibaadaad aad samayn lahayd 83 sano aad samayn lahayd ayaa lagugu siiyaa halkaa habeen adigoo soo jeeda haddaad waafaqdid. Shardi ma aha anwaarta shubmaysa habeenka laylatulqadri nuurka yacni weyn oo imanaya habeenka inaad indhaha saarto nuurkaasi shardi uma aha ka faa'iidaysiga laylatulqadri. Shardigu waxa weeye habeenka inaad cibaado uun u taagan tahay in ilaahay ku waafajiyo. habeenka adigoo un cibaado u taagan
oo qur-aan akhrisanaya habeenka oo wardinaya oo salaatulayl u taagan oo ilaahay baryaya, haddaad waafaqdid xataa wax nuura haddaadan arkin, habeenkaa waad heshay, habeenkaas waad heshay. Ee shardi ma ahan in markaa anwaar iyo waxyaalo birbirqaya iyo habeenkaa inaad waafaqdid, shardi uma aha waafaqidda laylatul qadri, leanna waxa weeye nuurkaas khawaas cibaadillaahi saalixiin, addoommo ilaahay qaybo ka mid ah oo ilaahay uu tuso waa jiraa, waa fadiilo gaara, laakiin kuma xiraa laylatul qadri waafaqideeda iyo haleelkeedu kuma xira nuurka aad arkaysid, taasi kuma xira. Laakiin waxaa shardi ah inaad markaa salaadii subxigana aad jamaacada ku ilaalisid, cishahana aad jamaacada ku tukato, aadna waafaqdo adigoo cibaado markaa u soo jeeda, habeenkaasi aad waafaqdo. Intaas unbaa muhim ah. ilaahayna hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala laylatul qadri, kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xureeyo oo ramadaankan aan ku qadin, nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa aan ku qadin, ilaahay ha naga dhigo. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. walaalkeena aan kaalmeen waxyar walaal waa lagu kaalmeena, kheyr allah ku siiyo, iska fadhiiso, kheyr allah ku siiyo. Insha allah waxaynu jiri doonaa su-aalihii aan soo gabagabooday muxaadaradii soo gabagabooday, kheyr allah idin siiyo. su-aalaha insha allah waxay noqon doonaan sida aan soo gudbinay aan ku soo gudbinay beedka sheekha uu leeyahay sheekha doctor sheekh abuukar xasan maalin, marka ka raali noqda waa wax la soo diyaariyey oo loogu talagalay walaalaha inay soo gudbiyaan, maadaama waqtiga uu nahayo salaadii iyo khudbadii waxa la isku diyaariyey, haddii la xoogaa waa kala daadaadanaya. Marka sidaas ugu raali noqda, waxaan jeclaan lahayn walaal walbaba inay la noqoto walaalkii soo qoray. Kulli waa kullu waxaan nahay Soomaaliyan nahay, waan isnaqaanaa intaynaan isku mid aan noqonaynaa. Marka ha laga raali noqdo insha allah. Waxaynu uga bilaabi doonaan saailkan wuxuu leeyahay sheekha qaar allah siiyo sakaatul fitriga ma ku bixin karaa lacag? su-aasha jawaabkeeda wuxuu noogu dhex jiray tacliiqii khudbadii muxaadaradii hadda aan jeedinayay ayuu noogu dhex jiray. Kitaabkan Muqni ibn Qudama waxaa ku sugnaaday Abu Daawuud inuu yiri waxaan maalin maqlayay masaladan oo la weydiiyey Imaam Axmed ibn Xambal. Imaam Axmed ibn Xambal a'imada ugu waaweyn salafka ka mid ah ayaan maqlayay buu yiri Abu Daawuud, ayadoo qof uu u yimid oo uu leeyahay yaa Axmed ucdi daraahima fii zakaati alfitri, Imaam Axmedow lacag ma ku bixin karaa zakaatu alfitri? Imaam Axmed markaa wuxuu ku jawaabay arjuu an laa yujzia dalik khilaafu sunnati rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Imaam Axmed wuxuu yidhi waxaan rajaynaa arrinkaas inuusan sax ahayn oo uusan kaa ansaxaynin, liannahu wuxuu khilaafsan yahay sunnadii nabiga sallallahu calayhi wasalam. Marka tii unbaan inaguna ku jawaabaynaa jawaabtii Imaam Axmed ibnu Xambal uu bixiyey, unbaan inaguna ku jawaabaynaa arjuu an laa yujzia dalik liannahu khilaafu sunnati Muxammed sallallahu calayhi wasalam, taasi ma ansaxayso lianna wuxuu khilaafsan yahay hadyigii iyo qaabkii uu zakada u bixin jiray nabigana Muxammed sallallahu wasalam wabaaraka calayhi. diintuna waxa weeye caqli ma ahan iyo farsamo maskaxda laga raadiyo, laakiin waa diin ittibaac, waa diin nabiga lagu raacayo sallallahu calayhi wasalam. inaad farsamayso ood falsafayso diinta ma ahan, oo tiraa caqligu wuxuu keenayaa lacagtu inayba ka fiican tahay raashinka, leannoo lacagta miskiinku wuxuu doonuu ku iibsan karaa isagaa u madax bannaan, hadduu doono dharuu ku iibsan karaa, hadduu doono hilibuu ku iibsan karaa, hadduu doono maaragtaahay caruurtiisu ayuu uga farxin karaa. falsafada noocaasa in diinta la falsafeeyo ma ahan, diintu waa diinu ittibaac, waa diin nabiga lagu raacayo sallallahu calayhi wasalam.
hadii la yiraaho falsafada diinta ha laga dhigay iyo masaalixda maskaxda bini'aadamka diinta ha la raacsiiyo, waxa imanaya qof kale isaguna dhahaya miskiinkana waxa u roon firaashka ka maqan ee joodariyan ku bixinaya zakatul fitr. Qofba wuxuu rabo iska ikhtiraacanaya haddii diinta la yiraaho, dee qofba wixii maslaxadda uun ha la fiiriyo, qofba wixii maslaxadda uu u arko zakatul fitr ha ka dhigo. Hadduu yiraa adiga maslaxadaadu haddii ku gaarsiisay lacagaa xoogaa caqligaygu keenay inay raashinka ka fiican tahay, mid kale wuxuu leeyahay caqligaygu wuxuu keenay ciddani joodari ma lahane zakatul fitriga joodariyaan u samaynahay oo joodari uu iga baxayaa zakatul fitri. Mid kale wuxuu leeyahay miskiinkani waxaa haysa labis la'aan, marka labisan uu iibinayaa zakatul fitrigii wuxuu iga baxayaa labis uu iga baxaya. Mid kale wuxuu leeyahay miskiinkan waxaa u fiican maacuunta ku yar guriga, marka afar digsi ayaan u soo iibinayaa zakatul fitriga maacuunaan ku bixinayo. Marka waxa weeye waa aliftiraadaad laa tantahi, maskaxda iyo bini'aadamku qaabkii u shaqaynayso qaab dhammaanaya ma aha haddii maskaxda diinta la raacsiiyo. Maskaxda haddii la yidhaaho diintu ha ka dambeydo waraa almaslaxa alinsaaniya, diintu ha noqoto haddii la yidhaaho iftiraadaatu linsaan laa tantahi, qofka bini'aadamku maskaxdiisu dareemada ku jiraahi wax dhammaanaya ma aha, laakiin nabigaa xadiday sallallahu calayhi wasallam. Hada wallahu aclam. Maasha allah, qeyr allah ku siisho. Sa'iilkan kale wuxuu leeyahay soon hore sanadkii lasoo dhaaf macnaha ayaan waxaan hilmaamay qof ii soo wakiishay zakatul fitri, wuxuu yiri iga bix, anigana waa hilmaamay yiri, marka hadda ramadaanka kale lagu jiraa, marka sideen ka yeelaa arrinkaas? Nabiga sallallahu wasallam wabaraka calayhi wuxuu yidhi daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka ilaahay ayaa ugu xaqnimo badan wax layska bixiyo oo layska gudo. Marka haddii ramadaankii hore lagu wakiishay zakatul fitri inaad bixiso oo aad halmaantay, waa dayn lagugu leeyahay in hadda aad dib u soo celiso, dib u soo qadayso ayaa waajib kugu noqonaya. Wallahu aclam. Maasha allah, khayr allah ku siiyo sheekh. Sa'iilkan kale wuxuu leeyahay zakatul fitr masaakiin la siiyaa jirto, marka waxay sameeyaan way iibiyaan, waxay ka iibiyaan dad kaleetood ayagana zakatul fitr ku bixinaya, marka ayagoo la siiyey oo gudoomay ma sii iibi karaan oo ma ka iibin karaan qofkan kale zakatul fitriga ku sii bixinayo, mana ansaxaysaa qofka labaad oo sii bixi doono? Zakatul fitriga miskiinka haddii la siiyo oo si sharci ah uu miskiinku ula wareego isagaa u madax bannaan, miskiinku hadduu doono wuu karsan karaa, hadduu doono wuu iibsan karaa, hadduu doono qof kale uu ku sadaqaysan karaa oo ahalkiisa iyo asxaabtiisa ka mid a. Adiga marba haddii sadaqadii ilaahay dartii aad u bixisay ka har sadaqadii, wuxuu doono qofka ha ku sameeyo isagaa maslaxaddiisa og, qofka miskiinka ah maslaxaddiisa sida uu arko ayuu ku samaynaya. Marba haddii sadaqadii ilaahay dirtii aad u bixisay isagu qof kale hadduu rabo hiba ahaan ha u siiyo, ha iibsado, ha cuno, isagaa u madax bannaan. Wallahu aclam. Maasha allah, khayr allah ku siiyo sheekh. Sa'iilkan kale wuxuu leeyahay haddii aan qof oo miskiina intaa waco telefoon ku wacaan dhaho zakatul fitrigii waa ku hayaa hebelow, asiganuu yidhaah waa kaa soo doonanaa, soo doonashadii oo igu soo doonanaya hadday noqoto maalinkii labaad ee ciida, ma ansaxaysaa oo miga gudi kartaa telefoonkii aan kula hadlay aan dhahay walaal sakadaadu waa zakatul fitrigaaga waa ku hayaa iga soo doono? Balna sheekha igu jawaabu yiri zakatul fitriga waxaa ka mid ah shuruuddeeda in qofka loo gacan geliyo oo uu qibdoodo oo gacanta uu ku dhigo qofka miskiinka ah oo la siinayo. Qibdooshadu markaa kuma ansaxayso qowl, hadal ama telefoon qofku inuu kaa yidhaaho zakadii waan kaa qaatay isagoo ficil ahaana aan kaa qaadan oo aan kaa gudoomin. Lidaalika markaa qofkaasi hadduu doonayo inuu si sharci ah zakadaas loogu wareejiyo waa inuu wakiil uu samaysto, wakiil inuu samaysto weeye, oo uu yidhaaho qofkaa ayaan u wakiishay ee zakadii iigu dhib. Hada wallahu aclam. Maasha allah, khayr allah ku siiyo sheekh.
su-aalkan kale wuxuu leeyahay haddaan siiyo qof ilo joogo guriga oo asina siiyo maskiin kale ma ka ansaxaysaa isku celceliskaas marba haddii la helo shuruudii sharciga ahayd oo qofka la siinayo uu yahay qof miskiin ah ama faqiir ah la siinayo zakadii guud ahaan way ansixi laakiin taasi waa xiilo lagu qadinayo masaakiintii waa laga wanaagsan yahay in dadka guriga iskula nool hal suus ay isku celceliyaan oo isku wareejiyaan suuskan iga qabdo waa zakaatul fidri isaguna kii guriga ku noolaa sii wareejiyo kana kii kale uu ku sii wareejiyo waxay noqonayaan marka yacni toban qof in hal suus ay isku warwareejiyaan waajibkii wuu ku baxayaa laakiin waa xiilo marka lagu qadinayo dadkii masaakiinta ahaa waa laga wanaagsan yahay ficilka noocaas oo kale in la sameeyo wallahu aclam maasha allah khayr allah kusii sheekh su-aashan waa qof dumara waxay tiri waxaan soo kala tagnay ninaan soo kala tagnay waxaan u dhalaydhahda laba gabdhood labada gabdhood waa gabdho waaweyn oo qaangaare gabdhihii qaangaarada ahay anigu waan guursaday tiri nin kalean guursaday ninka kale aan guursaday olaadaan u dhalay gabadhina waa iska xanuunsatay oo hooyadii ahayd marka gabdhaha ma shaqaystaan oo waa qaangaaro maadaama ay gurigii ku nool yihiin adeerkood oo hooyada qaba maxaan ku yidhaahdaa gurigana ay nafaqo ay ku leeyihiin hooyada ay la joogaan ay kula cunaan raashinkii zakaatul fitriga ma waxaa laga rabaa adeerka mise aabihii gabdhaha dhala nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ibda binafsika uma biman tacuul waa xadiiskii muslim iyo keyrkii ay warinayeen naftaada ku bilaaw uma biman tacuul kabacdina dadka nafaqadoodu ay waajib kugu tahay gabdhaha marka zakaatulfidrigoodii waxaa lagu leeyahay aabbihii dhalay leannahu waxa weeye adeerka hooyo qaba si ixsaana unbuu ku nafaqayn laakiin inuu biilo waajib sharci ah laguma lahan marka zakaatulfidriga gabdhahaas waxay waajib ku tahay waalidkii ama aabbihii dhalay aada wallahu aclam maasha allah sheekh abukar su-aalkan kale wuxuu leeyahay qof haddaan zakaatulfitriga oo uusan bixinin waqtigii loogu talagalay oo soo xasuusto maalmo kadib marka siduu ka yeelayaa halmaamkaas oo halmaamo qof ayaa wuxuu hilmaamay waqtigii zakaatulfitriga oo bixi lahaa wuxuu soo xasuustay maalmo kabacdi oo soo xasuustay maalmahaas kabacdi oo soo xasuustay siduu yeelayaa zakaatulfitri la halmaamay waxay la mid tahay salaada waajibka ah adigoo halmaamay oo kale salaada haddii aad halmaantid waxaa waajib ah inaad dib u soo celiso oo dib aad u soo qadayso haddii zakaatulfidriga maalmihii la bixinayay ee sharcigu waajib ka dhigay aad bixin weyso ood halmaantid maalinta kale inaad soo qadayso ayaa waajib kugu ah lanna xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa deynullah axaqu an yuqdaa wallahu aclam maasha allah sheekh arrint waa macalin dugsi sheekh waan salaamayaa uu yiri arrintu waxa waaye haddii oo arday dugsiga dhigto oo ii keeno zakaatulfitri aniga ma iskaga siin bixi karaa zakaatulfitri kale oo aniga tayada aheyd nafta laga rabi waxaa kaloo jirta marka sheekh arrintan aan raaci rabaa meesha kuma qorno laakiin inta badan soomaaliya waxay samaysaa aabbaha ama hooyada waxay u dhiibaan zakaatulfitriga caruurtay u dhiibaan caruurtaas loo dhiibaayo ee u geynaayo macalinka u geynaayo ma banaan tahay oo ma geyn karaan mase waxaa laga rabaa waalidkeen inta qaadaan macalinkay u geeyaan arrintaas sheekh inaan kugu celiyaan rabaa macalinku wuxuu yidhi zakaatulfitriga aniga la ii keenay ardayga ii keenay aniga ma iskaaga bixi karaa zakaatulfitriga tii lagu lahaa middan kale oo ah caruurta soomaali badanna waa samaysaa gobol iyo magaalo waxaa loo dhiibaa caruurta loo dhiibaa waxaa la yidhaahdaa waa madaxaagii u geeyey macalinka u geeyey marka waxaa banaan inuu ma ugu bixi kartaa cunugaas saqiirka ee geeyey macalinka u geeyey mase waxaa laga rabaa waalidkii inuu qaado oo dhaho hebel hebel zakaatulfitrigiisi waa macalimiinta dugsiga haya laba qaybood qayb waxaa jira lacagta bisha ay ka qaataan dugsiga biilkooda uu ku filan yahay oo si wanaagsan uu biilku ugu filan yahay
macallimiinta noocaas oo kala zakatul fidri kuma baxayso in la siiyo isagana magac zakatul fidri inuu ku qaato waa ka xaaraan maadaama uu yahay ghaniyun bil kasbi wa qof ghani ah oo bil walba qaata mushaar ku filan macallinka noocaas oo kala zakatul fidri kuma ansaxayso in la siiyo isaguna waa xaaraam inuu qaato wuxuu la mid yahay qof shaqaysta bilkiisi laakiin macallimku hadii kasabka uu ka qaadanayo dugsiga uusan ku filayn oo tusaale ahaan biil wuxuu u baahan yahay maalin walba $10 ayuu biilka u baahan yahay lacagta dugsiga uu ka qaatona waa lacag ku soo beegmaysa maalin walba $7 ku soo beegmaysa biilkiisii maalin walba $3 ayaa meesha ka maqan macallinka noocaas oo kale way bannaan tahay in zakatul fidriga uu qaato laannahu waxa uu ku dhex jiraa xuduudii fuqarada iyo masaakiinta ayuu ku dhex jiraa su'aashan labaad oo ah caruurta ma u geyn karaan macallimiinta wixii marba haddii aysan ahayn beec oo yacni cuquud la kala gelayo iyo heshiisyo la kala gelayo ay yihiin mujarad iisaal zakatul fidri ay tahay oo zakatul fidri gaarsiin ay tahay macallimka la gaarsiinayo gaarsiinta waa loo dhiibi karaa caruurta wax dhibana ma laha wallahu aclam Masha Allah Sheikh Qarallah kusiyo saailkan wuxuu leeyahay in Sheikh waxaan rabaa inaan zakatul fitriga dukaan aan ka soo deensado maadaama waqtigii aan bixilaha iyo waqtiga ay ku soo beegmayso ay kala fogtahay marka ma qaadan kara deyntaas oo miga aan saxaysa mise ma aan saxayso qofka saailka ah wax deynayuusan isku kallifin haddii maalinta ciidda iyo habeenka ciiddaba uusan haysanin biilkiisi wax ka badan horena waanu u sheegnay laana waajiba kuma ahan haddii biilkiisi wax ka badan uusan haysan sharciguma uusan dhihin ha soo deynsado zakatul fidri laakiin hadduu ulajeedadiisu ay tahay su'aasha uu ula jeedo waan heli karaa lacagtii laakiin waqtiga ay iga maqanta waqtiga ay iga maqan tahay laakiin lacagtii waan heli karaa hadday tahay ulajeedada su'aashu dee markaa uu deynsan karaa zakatul fidri zakatul fidri haduu deynsadana milkigiisa ayay toos u gashay uu isaga bixin karaa wallahu aclam Masha Allah Sheikh Qarallah kusiyo su'aalkan wuxuu leeyahay Sheikh waan salaamaya waxaan rabaa inaan weydiiyo waddanka aan joogo bariiska cunada koowaad kama ahan marka maxaan ku bixi karaa zakatul fidri zakatul fidri mar walbaba waajibka la bixinayo ama jinsiga la bixinayo wa ghalib quti albalad waddanka marka aad ku nooshahay ama magaalada aad ku nooshahay raashinka laga cuno inta ugu badan oo la isticmaalo ayaad marka ku bixin qofkan marka saailka ah isagu wuxuu leeyahay bariisku kuma badna waddanka anigu aan joogo bariisku haduusan ku badnayn waddanka aad joogtid raashinka inta badan laga cuno raashinkaas ayaa waajib ah inaad ku bixiso wallahu aclam Masha Allah qara la ku sii sheeg in saailkan wuxuu leeyahay hadii hal qof oo fidrad uu bixiyo sidaas 10 qofood oo guriga joogta aanahay aan isku cilcilina macnaha waa isku cilcil iskaas aan isku cilcilineyno bal ka warrayo taas waxa ka jawaabnaa waa ku gudbinaa taas isku cilcil iskaas waa sheekada ka jawaab saailkan wuxuu leeyahay sheekh waxaan joogaa wadan ka fog Soomaaliya dadka jooga culimadaana waxay dhaheen aan maskiin kasto waxa ku soo aadayso lacag 8 euro ah marka 8 euro hadii aan bixiyo qiimo ahaantaas miga aan saxaysan su'aashaasi waxay u egtahay mid aanu ka soo jawaabnay saailku wuxuu leeyahay 8 euro ayaa maragtay lagu qiimeeyay zakatul fidri waddanka aan ku noolahay marka ma iga ansaxaysaa taas waxa weeye ma kaaga ansaxayso laanaha waa lacag yuuradu waa qayb lacagaha la isticmaalo ee cumlada qayb ka mid ah weeye hadii marka magaaladii raashinka la bixinayo aadan ka helaynin waxa waajib kugu noqonaya lacagaha qof inaad u wakiilatid oo kaaga iibiya raashin magaalo kale magaaladaas marka masaakiinta joogana in raashinka la siiyo sida dadka qaar dhulkan Yurub qaybo badan ee kamida qaarkoodba sida ay sameeyaan oo lacagta ay soo dirsadaan
lacagtaana lagu iibiyo zakatul fitri marka qofku inuu sidaas sameeyo ayaa waajib ah laakiin lacag kuma ansaxayso laana nabiga kama sugnaan sallallahu alayhi wasallam ma sha Allah qara la ku sii sheekh salaam ku leeyahay assalamu alaykum sheekh abu rashiq waxaan weydiin lahay in qofka aan qoyska lahayn isla markaana aan shaqeysan laakiin laga yaabo in maalinka ciida lacag soo gasho lacagtaas ma iska bixin kara zakatul fitri maalinka ciida waxaan hore u sheegnay in ciyaarka ama halbeegga la sameynayo zakatul fitri qofkaasi ma ku waajibay mise kuma waajibin goor ma la fiiriyaa miyaarka la fiirinayo waqtiga la fiirinayo waa maalinta ugu dambeysa Ramadaan markii gabalku uu dhacayo markaas qofka la qiimeeyay walaalayaal qofku ma heli kara habeenka ciida iyo maalinta ciida qarash ka badan noloshiisa ma heli kara qofkaasi marka waxa weeyaa ilka hadii maalintaas ciida iyo habeenka ciida lacag ay soo gasho lacagahaasna ay ka badan yihiin maalintii ciida iyo habeenkii ciida nolosha uu ku noolaan lahaa ay ka badan yihiin waajib ay ku tahay inuu iska bixiyo zakatul fitri laakiin lacagaha maalintii ciida soo galay hadii sa noloshiisa ka badnayn waajib kuma ahan inuu zakatul fitri bixiyo wallahi aalam masha Allah waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay waa gabagabo saailkan wuxuu leeyahay sheekh salaamu alaykum sheekh waxaan weydiin lahaa hadii ay nolol leeyihiin dad kale oo aan kamid ahayn qoyska ee zakatul fitriga ma laga rabaa ama waa gabadha inoo ah jaariyada oo inaga qaadato ujro ma laga mana laga rabaa zakatul fitriga meeshaas aan ku celiyo sheekh sheekh waxaan rabaa inaan weydiiyo dad nolol nool oo qoyska aan kamid ahayn oo guru ku nool iyo gabadha jaariyada ah inaga qaadato ujrada intaas ma aniga laga rabaa mise wa qofbo gooniya looga rabaa su'aasha jawaabteeda waxaan ku sheegnay muhaadarada dadka guriga ku gula nool oo qaraabo ahaan ama saaxiibtinimo ku gula nool dadka zakatul fitrigoodu waajib kuma ahan gabadha shaqaalaha ah ee guriga ka shaqeynaysa haday lacag ugu shaqeynaysana zakatul fitrigoodu waajib kuma ahan maadaama ay lacag qaadanayso wallahu aalam ما شاء الله انت من سؤالها وحمودا محاضره انه شيخه كسو قاتاي لكن ما سو قرني او هورا سو قرني ان مركا وا غبغبو ان شاء الله شيخ قير الله سيو ان سائل كان وحليهي ان ويلدا ان سو مجيرين حنون درتيس اما كو والان انن كلا اوغين وح ولبا ما لوغ ليهي زكاه الفطر حديث عبد الله بن عمر صحيحين في كسر ناضي النبي صلى الله عليه وسلم فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين النبي صلى الله عليه وسلم قال مسارين قف ويلا يقف صغيرا يقف إحدى حالة انت بزكاة الفطر واجب يكتها مركة ذاتك ويلا ذا وأنسو مكرين ويلا ما أويد أنسو مكرين ولقدونا زكاة الفطر ina iyagu iska bixiyaan hadii heli karaan hadii marka aysan heli karin in laga bixiyo ayaa waajib noqonaysa qofka xagga dhimir kala oo marka iska waalan ayadana sidaas oo kale zakatul fitr in laga bixiyo waa waajib laana waxa weeye cibaadadani waa cibaada badaniga cibaadadii marka u baahnaayd ama aqliga loo shardinayay ma ahan salaadii iyo soomkii oo kale zakatul fitr go lamid ma ahan qofka haduu waalan yahay luguma laha wax soona iyo wax salaada ee ku waajibahay ma jira laakiin zakatul fitrigu wuu khilaafsan yahay qofku haduu dhimir kala yahay ama xataa saqiir uu yahay oo xalay uu dhashay waa laga bixinayaa zakatul fitri wallahu aalam ma sha Allah qara la ku sii sheekh saalkan wuxuu leeyahay assalaamu alaykum sheekh abukar ilmiga hooyadeed aan kala tagnay oo ciddadii ka baxday oo aan doonayo in ilmaha inaan ka bixiyo iyada ma igu yeelanaysa marka waxaan rabaa hal mar inaan meesha dhahir ku daro oo ciddadu ka baxdo yiri marka islaanta iyadana ciddadu ku jirto oo ilmaha dhasho marka iyadana see leeyla maadaama isku mid noqonayaan hadda labadan hadal marka aan ku celiyo mar kale assalaamu calaykum sheekh ilmihii hooyadood oo aan kala tagnay ciddadiina ka baxday oo aan doonayo inaan ilmihii ka bixiyo iyada ma igu yeelanaysa
gabadha la furo marba hadii ciddadii ay ka baxdo wax zakaatul fidri ah oo markaa ninka ku waajibaya ninkii furay oo ciddadiina ay dhameysatay zakaatul fidri ku waajibaya ma jira lana zakaatul fidri waa taabica linafaqa zakaatul fidri mar walbaba waxay raacdaa biilka marba hadii gabadhani ciddadii ay ka baxday oo biilba aysan kugu lahayn zakaatul fidri kuguma lahan ama caruurta hooyadood aada furtay dee hooyadood ayaad furtay laakiin iyagu ma aadan furin caruurtuna kaama furmaan waa ogolaadaadii mar walbaba nafaqadoodii mar walbaba way ku saaran tahay marka ama hooyadood fur ama ha furin mar walbaba waa waajib zakaatul fidri wallahu aclam maasha allah khayr allah kusii sheekh su-aalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh ilaahay ha xifdi sheekha waxaan qabaa hal su-aal oo ah waxaan soo gaday zakaatul fitri subaxii ciiddii qofkii aan sii rabay uu iga fog yahay marka intaan waco oon yidhaahdo sakadaas ayaan kugu talagalay markaan salaadii ka soo baxay ciiddii ma u geyn karaa sida muxaadaradeennaba ku jirtay sida fadliga badan zakaatul fidriga in la bixiyo inta aan ciidda la tukan subaxa ciidda inta aan salaadda ciidda la tukan ayaa khayr badan oo ajir badan marka saa'ilkan wuxuu leeyahay ma bixin karaa salaadda ciidda markii laga soo baxo kabacdi waad bixin kartaa waxa weeye wayna kaa ansixi laakiin waa karaahiyo sida muxaadarada baanu ku sheegnay adaa wallahu aclam masha allah sheekh khayr allah kusiiyo saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh abukar waxaan rabaa inaan ku bixiyo zakaatul fitriga timir marka inteen ku bixiyaa oo sideen u beegaa xilligii nabigeena sallallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaan jiray qutul qaalibku timirta ayuu ahaan jiray laakiin xilliyadan dambe meel qutul qaalibku ay timirta tahay ama ma jiraan ama waa naadir marka waxaa lagu bixinayaa afar mud ama afar koombo ayuu ku bixin wallahu aclam maasha allah sheekh qara allah kusiiyo su-aashaan hadda u dambeysay aan rabay inaan soo wadana sheekh waa ka jawaabay muxaadaradan uu ku sheegay isla meeshaana uu ku sheegay marka khayr allah idin siiyo halkaas aan kusoo gabagabayneynaa qeybihii su-aalaha aan ugu talagalnay waxaa inoo soo bilaawday khudbadii uu inoo akhriyay fadiilato doctor sheekh abuukar xasan maalin isla sidaas oo kale tacliiqi waxaa inoo akhriyay doctor sheekh abuukar xasan maalin su-aalaha waxaa inooga jawaabay isla sheekha sheekh abuukar xasan maalin waxaan ku wareejinayaa hadda oo inoo ducaynaya insha allah sheekha sheekhaan kusoo dhaweynayaa khayr allah siiyo sheekh الحمد لله صلى الله عليه وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام اجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم انا نسالك العفو والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم اهدنا لاحسن الاخلاق فانه لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عنا سيئها فانه لا يصرف سيئها الا انت اللهم اجعلنا من العتقاء في هذه الايام المباركه برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله صلى الله عليه وسلم وبارك على سيدنا محمد